kulankooda ugu horeeyay kulmayeen waxa uu ku xasuumay meesha uu isaga u joogay. Markaasi waxa uu u diray diyaarad qaas ah. Waxay ka heshay qaabkiisa, siduu u eg yahay, siduu ula kaftamayo, iyo wax walba isaga ku saabsan. Waxay u maleysay istiri waxaad heshay qofkii aad raadinaysay, macnaha waariyo ku soo doonatay. Laakiin ugu dambeyn waxa uga dambeysay ohintani. Cecilia iyo sheekadii ka qabsatay internetka. Kusoo dhawaada Isniin iyo internet. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا سحب شرفت بدن سو دواد مركل وكسو دواد موقال كلا ولكن صاحب كان اسمه نسوي جنرال كهوسو برو مركل وحين ذلك وكم سنتي سنمر بعد الله سعتان موقال ده عشان كان صار دكتور سيدا دولا جرينا سان وشير جرينا سان ندي عتاي خوف جنرال كوكو عصب وهذا نوصل بيرة وحن كلها يسوي له وكذا كافي عن كبده كافي ومدو وانت كجرو يتمر انت سو حي جهر يسوا هل جلاس بيو دير لكن يا ايدر زاد واحد ما قال له يعني لعل هو حواي مركا ادي قيب يرو كم ده روتين كي صبحي وادي تدك بروتين بس سمينا يعني مكت اوكي برنامج كان مدام ان حوق كسار يعني مركزين ام كسو قد بينو شيكوين كدك انترنت كيس كبرتي شيكوين كمركاسي كدعي ان دك بنانك نغا معنا ان سومالي هنا اجنبي نغا يعني واحد سيده كلا اسدحاي dan ma uga soo dartaa sidoo kale dadka Soomaalida ahna sheekooyinkooda dan community-ga channel-ka ku soo share gareey waliba in loo kala codeeyo codeynta marka aad fiiriso waxay u badan tahay dhanka iyo sheekooyinka Soomaalina ku soo dar okay laakiin marka commentida aad fiiriso dad badan waxay soo qorayaan nagida sheekooyinka Soomaalida nagida yaani nagida adiga beena soo qorayaan waxyaabo saasa kulli aniga taas ma dhahayo qofka markuu sheekada ii soo diran insha Allah qofki waxa cadeyn ahaayo markaasi lagu dabaqi karo saas lagu dari karo saasan horta aan sameyn doonaa yaani sheeko walba qof soo qoro kuma soo dari doona sababtoo ah aniga markii sheekooyinkan barnaamijyadan oo kala markaan raadinayo mar walba waxaan raadiyaa macnaha waxaan deen leh oo dad kala duwan ay wax ka qoreen meelo kala duwan qofkii laga wareystay yaani oo wax markaasi la og yahay hadii adiga aad raadisa ah waxaan sidoo kale xitaa rabaa barnaamijka Isniin iyo internet inaan ku soo darno dadka internetka qaab ahaan sheeko dadku tusaayo ugu dhaxnoola oo markii dambana day sheekadooda runta markaasi ay banaanka u soo baxdeen sidoo kale waan ku soo dari doonaa oo laba qof oo isbaratay markaasi waxyaabaha iskaliya kuma ekeen doono okay waxa sidoo kale aan rabaa inaan xuso in barnaamijka saddexdi qaybood ugu dambeysay waxaan markaasi aan sameeyneenay qofka markaasi dhibaatada geysanaya inuu yahay nin oo qofka dhibaatada loo geysanayna ay tahay qof dumar ah xitaa sidoo kale qaybteena maanta waa sidaas marka barnaamijka kaliya dhankaasi focus kuma saareyno yaani waan kala bedeli doonaa hadii marka dhibaatada ilaa hadda intaan soo gudbinayna ahayd qalbi jab iyo dhac xag maaliyadeed yaani qaybo badan oo kala duwan oo ayagana yaani si kala noqonayo afduub ku jiro dil ku jiro waxyaabo kale ku jiraan oo yaani isadoonsi ku jiro yaani in xubnaha qaar la iskala baxo ku jiro yaani sheekooyin badan oo maartay markaasi ku tacluuqana waa inoo soo socdaan hadduu Alle idmo marka qaybteena maanta raaliyadaada kan idin ku dheereeyay shaqadan waxay ku socotaa marka haweeney la yiraahdo Cecilia Cecilia waxay u dhalatay dalka Norway xilliga sheekadana ee dhacaysana markaasi waxay ahayd 29 jir ayadoo u dhalatay dalka Norway ee haddana waxay ku nooleed magaalada London ee dalka Ingiriiska halkaas oo markaasi master's-keeda ay ka diyaarinaysay yaani adiga gabar waxay ahayd adiga isku filan oo yaani hawsheeda kaliyeeda qabsato oo mustaqbal ifaayna markaasi u balansan oo yaani connection-keeda iyo wax walba markaasi ay u hagaagsan yihiin hadaba yaani waxa ay qadka iska barteen waliba webka la yiraahdo Tinder ee nin magaciisa la yiraahdo Simon Simon waa asna nin u dhashay dalka Israa'iil ama Yahuudi ah waa nin yani markii ay aragtay soo jiitay qaabahaantiisa sidoo uu ag yahay yani dharku xiran yahay labiskiisa dadku isla sawiraayo meelo sawirku soo galaayo inuu saaran yahay diyaarada qaas ah yani asxaabtiisa dalxiisadiisa xogaa martii u dabaqiyo uu jahwareeriyay waa nin mar walba mashquul badan waana nin milyaneer ah shaqadiisu waxay tahay waxa uu ka ganacsadaa diamond ka hadii qof oo India u dhashay ama hadii qof oo Israa'iil u dhashay uu ku yiraado diamond ayaan ka ganacsada waad aamini kartaa sababtoo ah yani waa dadka ugu badan labadaas dhinac kale marka laga soo qaato oo diamond ka ganacsado sida uu sheekaysanayeen marka wuxuu rabaa uu leeyahay macnaheedu waxaan jeclaan lahaa inaan London kugu soo booqdo laakiin hawlihii ay ugu badan saas way kan way okay hadaba isbuuc ayuu balmiyay wuxuu sheegay inuu London iman doono oo haddana wuxuu yiri markaas intuu soo wacayo la soo hadlay wuxuu yiri yani way noqon waydayo in hal kale alternative kale aan raadinayna oo ah markaasi adiga aniga hadda in Bulgarian jooga wadanka la yiraahdo oo aan ku hakaday oo Europe ta bari ah dhankaas ayaan jeclaan lahaa markaasi inaad igu imaato hay okay markaas wuxuu yiri markaa dhib ma lahan adiga xitaa tikidi waxa si inaad gashid ma ahan adiga waa meesha
meeshaas aad imaaneysaa private jet oo ama diyaarad qaas ah aan kuu soo diray aad soo raaxaysaa. Okay, diyaaraddii qaaska ahayd ayay gabadhii raacday, way baxday iyadoo kalsooni ka buuxdo, iyadoo yaaban, iyadoo isla yacni qofkan intee lagaaga soo diray adiga, xitaa waxay leedahay intaan diyaaraddu ku dhex jiray xitaa kombyuutarkayga wixiigaa la isku kay dul saaray, internetkayga haysta, xitaa saaxiibadeedaan la hadlayo aan leeyahay dhahday, yacni aniga se wax u socdaan maba ogi, micnaha arintan waa iga badan tahay. Yani kadib Bulgaariya ayay tagtay, Bulgaariya markii ay tagtay way soo arkeen, markii ay soo arkeen kadib way soo kallaabteen, London ay ku soo laabatay. Markaa ninkan mar walba markaa mashquulkiisu sii wataa, howlihiisa maaragtay uu ku mashquulsan yahay, mar walba saasay tahayna way isla hadlaan. Markaa kadib wuxuu bilaabay inuu yacni xaaladaheeda hoose sida xagga maaliyadda oo kale, waxyaabaha haysato, waxyaabaha heli karto mustaqbalka, waxay rabi lahayd, micnaha haddii ay dhaqaaligelin oo kale u baahan tahay, waxyaabahaasi dhankaas uu kasoo marayaa oo uu rabo markaasi inuu ogaado waxyaabaha ay haysato iyo waxyaabaha ay heli karta iyo waxyaabahaasi. Okay, gabadhan markaasi adiga dee gabar oo waxay ahayd iska nolosha dhexdhexaadka oo kale, xaggeedaan marka la yiraahdo lacag iska haysato maaragtay xaaladeedu ay fiican tahay, laakiin marka loo dhigo isaga waxay tiri yacni aniga waxaan noqonahay dee waxyaaba yaryar annaga. Kadibna markaa wax markaasi uu ninkan uu bilaabay inuu kala hadlo, inuu maaragtay dee hanjabaadyo uu helayo oo uu leeyahay, micnaha waxaa jira dad cadow aan leeyahay oo dee yacni horumarkeygii iyo dhaqaalahaygii ganacsigaygii waxaasi ka xun oo hanjabaad markaasi iisoo jeedinayo, sida darteed micnaha bodyguard uu sameystay wax walba oo noloshiisa ku saabsan markaasi wuu la wadaagaya. Habeen xitaa wuxuu usoo diray markaasi, wuxuu yiri xitaa caawa anigoo hotel joogaa la isoo weeraray oo maaragtay dee anagoo hotelkii geli rabnaa ni bodyguardkayga waa kana, xitaa bodyguardkayga waa kasaa dhaawaca loo geystay adiga, waxyaabahaasi oo dhan. Maruu soo wacay oo waxa uu yiri markaa yacni arrin baan rabi lahaa inaad ila xaliso oo maaragtay igu taagan arrintu maxay tahay, aniga sidaad ogeedba yacni cadowgaygii iyo waxyaabahaasi way badan yihiin, aniga dad badana micnaha ifiirsanaya dhuu mashaan ku jira, hawshaas aniga ilaa iyo aan iska xalinayo micnaha ganacsigayga inuu istaaga ma rabo, haddii aan magacayga micnaha aan lacag aan wax ku samaysto ama wax ku iibsado ama aan tikid iibiyo ama yacni wax oo dhaqdhaqaaq aan sameeyana waa la idareemayaa dadkaas, yacni dad hackers oo waxaa la shaqeeyo yacni howlahaas ku xeel dheer oo meesha aniga aan joogo bankigayga micnaha siduu dhaqaaqa laga ogaan karaa. Taasaa rabaa markaasi inaad iga caawiso oo ma aragtay dee yacni magacaaga iyo dhanka bankigaaga aad wax iiga samaysid oo aad lacag ideemisid, kadibna waa kasaadiga. Kamaba labalabeen oo waxay tirihay okay, sababtoo isagiya mar ay jeclaatay ay u naxsan tahay kow, markii labaadna yacni lacagtan ay bixinayso ayada oo ninkaasi ay siinayso waxba uma aragto, sababtoo dee waxay u aaminsan tahay nin milyonaar aho intaasi inka badan buu u sameyn lahaay oo maalata dee lacagteedana dib uu bixin doono. Waxay tiri markaasi lacag oo ilaa intee la-eg markaasi ay noqonaysaa, wuxuu yiri markaa adiga laba diyaarad qaas ah iyo aniga iyo gruubkayga oo maaragtay dee tiimkayga oo hotelada aan degayno oo wada hotelo wada qaali ah, yacni lacagahaas intaasi inta adiga igu bixi lahayd markaasi adiga waxay noqonaysaa isbuucan adiga ama ilaa iyo bishan hadda aan rabo yacni $200,000 ayay gabadhii markaasi ay bankiga intay tagtay ayay waxay isugu darsatay markaasi lacagdeen ayay lacag ay haysatay markaasa sidii loogu diray bankiga. Inta ay lacagtaasi ku direyso xitaa gabadhaasi wax shaki ahba yaraatee ma soo gelin, kadibna lacagta markii ay dirtay ninkii markii ayaa ugu wartanbeysay. Markaa sheekada qaybteeda dambe oo inoo soo sii socotay, laakiin qaybihii kale aan soo qaadanayna ilaa iyo hadda dadka aan arkaynay ama sheekadooda aan soo gudbinaynay oo internetka dushiisa laga dhacay waxa waaye dadka marka hore $5-$10 lacag yaryara looga bilaabay, sidaasay maaragtay markaasi ay ku weynaanaysay. Laakiin ninkan maskax kaloo la yimid oo ah micnaha adiga wuxuu isku qarash garaynayaa ilaa iyo $50,000 meelahaasi oo uu ku feegaraynaya waxyaabahaasi oo dhan, kadibna qofka lacag badan ayuu hal mar ka qaadaya, kadibna intii deynta lagu lahaay iska bixinaya lacagtiisi kala weelaya. Macnaha waa farsamo cajiib ah oo buwataba. Markii ay baartay ninkii magaciisii waxyaabahaasi waxaa la soo ogaadayba ninka inuu yahay nin xitaa adiga 3 sano ku xirnaa wadanka Finland oo uu ku noolaa, meeshaas oo maaragtay markaasi adiga gabdho ilaa iyo 3 gaaraya markaasi sidan oo kale uu ku sameeyey oo uu dhac u geystay, waana nin mar walba ku nool yacni nolosha inuu gawaari qaaliya uu wato, dhar qaali inuu xiran yahay, hotelo qaali inuu dego, oo haddana intaasiyo lacag ah haddana dadka kasii dhex sameeyo. Kadibna markii ay ogaatay markaa ninkan iyo qofku yahay iyo siduu yahay gabadhii adiga yacni waa si kale noqotay, wixii adduunku culay saarna inuu ani isoo dulfuulayaan moodee dhahday, macnaha waxaan ku sigtay inaan matago. Kadibna waxay tiri yacni waan u qaadan waayo waxaan sameeyey sida aan noqday, lambar kow qofkii aan jeclaa iyo wax walba ii sheegayay oo ah been, iyo lambar labo inaan sidaasba aan u dhacanahay
يعني waxaan is dhahay dhahay macnaha nololku ma taale isdiil marka isdiilid tankas markii aan ku fikiray dhahay ayaan ka dib waxaan tagay dhahay isbitaal oo maaritay markaas aad dhaqtar aan la xiriiray kadibna dhaqtarkii adiga ilaa iyo muddo waxay tiri markaas waxa la ii waday therapy okay marka ninkii dhankiisana marka la xiriiray ayaa wuxuu yiri waxyaabaha la sheegay dhanbu waa been uu yiri qoftan ayada markii horeba waxay ugu soo raacday oo dhahay iyo xitaa dumarka kalaba in oo day aniga markii arkaa nolosheeda iyo habka aniga aan ku noolahay markii horeba dad ayaga hunguri iga lahaa waa micnaha anigana wuxuu yiri iyo qoftan waxaan dhexmaray sheeko ama deyn oo laba qof oo saaxiibaha dhexmarto lacag aan ka deensaday waan bixin lahaa lacagteeda markii aan siin lahaana ayadiiyan wa ayuu yiri ba ayaduu micnaha kusoo gediyey adiga markaa isku soo wada duuba ninkaa xaqiya ka soo baxayo markaa dee waa nin wejigiisa iyo waxyaabaha isqarina ayuu ahaa adiga waxaa lagu qabtay markaasi isaga oo maraayo Griiga magaalada Athens isagoo Elbor markaasi maraayo rabo baasboor oo isaga aheyn markaasi inuu ku dhoofo ayaa la qabtay oo qofkii uu ahaa la soo saaray markii la soo saarin kadib dambiyadiisi iyo waxyaabaha lagu haystay dadka wax markaasi yani kasoo gudbiya la fiirshay kadibna markaasi wadankiisa la geeyay isla wadankiisa ayaa waxaa loogu xukumay markaa isagoona markaasi loo sii tixraacayo dambiyi waxyaabo kale oo uu geystay ee ku soo baxeen in lagu xukumo markaasi xabsi daa'im gabadhii Cecilia ayaa markaa ay noqotay inay nolosheeda markaasi ay dib u soo bilaawdo oo maareysa de bilaawga ay ka soo bilaawdo xaq dhaqaale ahaan ama xaq maskax ahaanba si oo de xogaa yar ay u soo kabato sheekadeedana meesha saan ku soo keenayna dhamaantiin ma maasiitiin inta muuqaalkan aad daawataan insha Allah inta muuqaalkan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabadaad.